walaalkaygow hawalwelin hawalwelin. Waxaan maanta idinkugu soo gudbin doonaa xubinteenna kobci maskaxdaada xigmado dahabi ah misana xul ah. Waxaa inala wadaagi doona walaalaha kale ah Yaasir Mukhtaar iyo weliba Muxamed Ibraahim. Waxaan rajaynayaa inay noloshaada wax badan ka bedeli doonaan. Haddana waxaan idiin soo gudbinayaa xigmadaha oo ah kuwa aad u cajiib ah. Haddaba ka bogasho wacan. Welwelku waa waqti lumis, waxba ma bedeli karo. Wuxuu wareeriyaa maskaxdaada, wuxuuna kaa xadaa farxaddaada. Ha ka walwalin waxaadan awood u lahayn inaad xakamayso. Alla ma saarin garbahaga culays aadan xamili karin. Dhibaatada adduunka oo dhanna mas'uul kama tihid. Ha ka walwalin guuldarro iyo fashil ku soo gaaray. Ku farax in aad cashar ka baratay, waayo aragnimo ka heshay. Ogsoonow in qof kasta oo guulaystay uu soo maray guuldarrooyin badan. Walwalku ma joojin karo waxa xun inay dhacaan. Waxa uu joojiyaa inaad ku raaxaysato wanaagaada haysato. Ha ka walwalin in Alle ducadaada ku aqbali waayay. Xaqiiqdii Alle ayaa garanaya wixii qeyr kugu jiro, qorshihiisa ayaana ugu wanaagsan. Ha ka walwalin wax maqan iyo mustaqbalka. Alle ayaa garanaya waxa dhici doona. Xoogga saar inaad wanaajiso maanta iyo waxa aad haysato. Ha ka walwalin qof kasta qalad uu sameeyaa. Iska ilow wixii la soo dhaafay horeyna u sii wado noloshaada. Ha ka walwalin haddii aysan dadku ku jeclayn. Adiga naftaada jeclow. Ha isu bedelin, hana iska dhigin qof aadan ahayn si dadka kale kuu jeclaadaan. Ha ka walwalin dharkii aad xiran lahayd. Haddii aad dool cadayso dhar kasta waad ku soo baxaysaa. Xusuusnow 97 waxyaabaha aynu ka walwalno ma ahan wax dhaca, kaliya wixii kuu qoran ayaa kugu dhaca. Ha ka walwalin wax dadka ka yiraahdaan gadaashaada. Kuwaas waa dadka cilada ka raadiya qof kale noloshiisa, halka ay dhibaatada naftooda ay sasixi lahaayeen. Ha ka walwalin in ay caruurtaadu ku maqli waayaan. Xaqiiqdii ka fikir in ay had iyo jeer ku daawanayaan. Marka ka taxadar wax aad samaynayso iyo waxaad ku hadlayso. Ha ka walwalin haddii meesha aad rabtay aadan joogin. Alla ayaa garanaya meesha kuu roon. Sabir kuna qanacsanow halka aad joogto. Ya nafsu in lam tafari la tajza'i. لا تجزعي